madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland Ambassador Alan Z. Liu weheliyeen mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulanka madaxweynuhu la qaatay safiirka Taiwan oo fadhiya caasimadda Soomaaliland Hargeysa ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa xiriirka hufan ee labada dal u dhexeeya, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee Taiwan siiso ardayda reer Soomaaliland iyo mashaariicda horumarineed ee labada dal horog wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga wadahadlay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xakamaynta xanuunka COVID-19 iyo sidii Taiwan gacan uga geysan lahayd in jamhuuriyadda Soomaaliland hesho tallaalka cudurka COVID-19 oo dalal badan oo dunida ka mid ah ay dadkooda u bilaabeen sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunkaasi. Kulankaasi oo ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa, waxaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Taiwan Ambassador Alan Z. Liu isla meel dhigeen si xoojinta wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada labada dhinac ee Soomaaliland iyo sidoo kale dalka Taiwan. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexinaya afyeeka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame, Xamse Dalxa, Star TV.